أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كيما ملك سود الدنيا دع لدي ذاك جوكتان ملك استي حلك استي دين تهي ومرك لي برنامج شدي إني عاد نوقف براتين أنا كيسو تبينو أيرو تي في يو على دا فيسبوك أو سيد توسكا أنا على سعوتان نوال با حلك وجوه يا مرتبة يا مقام كيسا يا أكو سلام يا ما أكو بريدين يا إنت كدب وبرنامج كيني أنا وبلانس إن إنا نوال كيسي ودنو een ugu magac darnay geeyageena maqan iyo galbeed geeyageena maqan iyo galbeed waxaanu dul taagnaa wali qodobkii koowaad ee aan ugu magac darnay safarkii nafteeda hinqaaray safarkii nafteeda hinqaaray qaybtiisa saddexaad ayaan halka ka sii wadi doonaa een waxay noo joogtay barnaamijkeena wuxuu noo joogay inaga oo marayna magaalada casabta faraynta ka gudubnay heerna joogna marka maanta waxaan ka dulboodayaa magaalooyin badan oo insha Allah iyagana taariikhdooda aan idin soo tabin doono waxaan markaa u boodi doonaa magaalada la yiraahdo Jinacsani ama Jinacsin ama Jinacsani een sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan intii hore waxaan ku socdaalayay gaari laakiin sababta aan imi ka soo qaadanayo qaybtan dambe ee maanta Jinacsani waa markii ugu horeysay ee safar ama socdaal lug ah ku galay dhulka galbeedka waxaan ka dulbooday markaa magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada taariikhiga ee loo yaqaan Qulubi sidoo kale waxaan ka sii dulbooday magaalada la yiraahdo Harar Harmaayo dire dhabe magaalada jigjiga intaaba waan ku soo noqon doonaa haduu Ilaah yiraahdo laakiin imi ka maanta waxaan doonayaa inaan u jeeto laba saacad u sheegay magaalada Jinacsani oo ah magaalada kamid ayadana magaalooyinka ugu taariikhda weyn geeyiga Soomaaliyeed barnaamijkan waxaan ugu magac darnay socdaalkii qaybtan xubinta maanta aan dul taagnaa waxa weeye waa socdaalkii lagu maal ayaan ugu magac darnay iyo magaalada Jinacsani xilli gabagaba uu ku sii dhawaa aan u filayo xilligaa inay ahayd xilli xagaag gabagabadii ayaan waxaan ka biyeysanay magaalada jigjiga annagoo gaari ka raacnay dabadeedna ku jeesan magaalada Jinacsani aniga iyo Ilaahay oo naxariistay eedaday waxa haaji oo aan barnaamijkan u shibeynayo inuu Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabsho intaa kadib waxaa jirtay ujeedooyin iyo dano iyo hadaf aan u socday oo aan markaa u dhur xulayay ama aan u dhex jibaaxayay dhulka kaymaha iyo buuraha iyo wabiyada galbeed arrimahaas ayaa kasoo faallayn doonaa safarka luumaal waxaan habeenkii ugu horeysay ku hooyanay magaalada Jinacsani Jinacsani waa magaalo qadiimi ah oo leh taariikh aad u facweyn waxaan doonayaa inaan si gooni ah barnaamij ugu faafido laakiin maanta waxaan doonayaa in yar inaan dul ka xadi ku sameeyo magaalada Jinacsani waa magaalo lagu tilmaamo marka laga hadlayo magaalooyinkii hore ee qadiimiga ahaa ee saldhigyada uu ahaa xadaaradihii ama ilbaxnimooyinkii isweydaartay ee bulshada Soomaaliyeed haddii laga soo bilaabo xilligii reer Wali Ashmaac ilaa iyo Ifaad iyo Adal ilaa iyo ilbaxnimadii reerkii loo oran jiray Xarla waxay u ahayd saldhigyo waaweyn sida ay qabaan qorayaal fara badan ama meelo badan ku arkay sida ninkii yaadu G.W.B. Handford waxa uu qabaa magaalada Jinacsani iyo magaalada loo oran jiray Dakar Soomaalidana u taqaanay Dakar inay isku mid yihiin magaaladaas oo saldhig u ahay ciidamadii ama awooddii Adal Empire ee uu hoggaaminayay Imaam Ahmed Guray, Garaad Ibrahim, Garaad Geysaale, Duulaan Badane. Dakar waxay ahayd markii laga soo degay rogtay ama caasimadii labaad markii Seenac laga soo guuray la degay ayay ahayd intii aanan la dhisin nidaamka xararka markaa ka jiray. Magaalada Jinacsani haddaan markaa isdul taago si kale, magaalada waxay ku taalaa meel aad u qurux badan oo buuro yar oo kooban oo aan dhagax lahayn ama quruur lahayn ayaa ku taal. Dooga weyn ayaa magaalada dhexmara. Waxay u jirtaa magaalada jigjiga 15 kilometer waxay u kala qaybsan tahay qayb hore oo qadiimi ah oo marka aad jigjiga ka timaado dhinaca bidixa ka qabanayso iyo qayb cusub oo dooxa ku teedsan Jinacsani magac ahaan marka aad eegto waxaan dadka deegaanka ii sheegeen in loogu magac daray waa deegaan Jinacsan ama Jilacsan oo biyo fara badanna buurahaasi magaalada ku teedsan ay salka ku hayaan xilliyo kala gedisan ayaa dadka waxaa loogu leeliyay ama loo sheegay buurahaasi inaysan jignayn jignaha waxaa la yidhaahdaa aalad xawaalaha lagu qodo ama dhulka marka la daloolinayo lagu qodo sababtoo biyaha ayaa ka soo boodayo oo awood biyo awood badan leh Jinacsani dhinaca marka magaaladii hore ahayd waxay iska sawaabiyaan magaalada qadiimiga ah ee Baabili la yiraahdo qadiimiga magaalada waxay leedahay buuro waa buuro u sameysa sida dhuxunta ama dhagaxan waaweyn oo la kabiya oo isa saaran oo qaarkood sida ay isu saaran yihiin aad la anfariirayso magaalada
دوح با دحمرا كي مادا لنا عصر دابدن سي دحمرا دو حاسي وحا كو حراريسان بيرا آد وفراب بدن او اي كسو قعان دالك عجايبا وحا كلو مغالا دا يعان كو تاسيد مغالوين بدن او قلبيتكا وحا كو بدن جيتك لو يقعان تينك اما تين تينك جين عساني وحي قريب كتاهي مغالا دي اي قبسدين مركي وسعودي دقال كي سومالي قلبيت اي دما دي غران كا سوماليات هالكا سو سالي قو نقوتي انت اي جن قرشايسان اني كو دولان مغالا دا دير دابي جين عساني waxa kale oo iyadana ay ajaayib ku tahay marka laga hadlayo hab dhaqameedka ama ilbaxnimada ahmaarada ama xabashida waxa ay ka aaminsan yihiin inay tahay magaalo barakeysan waxayna u yaqaanaan magaalada waxay u yaqaanaan magaalo lagu gadaamay ama lahay dhagaxan waaweyn oo u sameysan sida gidaarka ama waxyaabaha loo yaqaan the castle-ka oo boqortooyooyinka guryaha ay dhistaan dhagaxanta dhagax dixeedka laga sameeyo ayay iyagana u yaqaaneen xabashidii hore ama dadkii hore ee abisiiniyinta magaalada marka taariikh badan ay leedahay taariikhdeeda marka dib ayaan ka sii insha Allah ka soo qaadan doonaa inta hadaan kaga gudbo qaybta gabowday ee magaalada ee dhicsanadii hore waxa la ii sheegay in ay degan tahay islaan ama naag jin ah naagtaasi jinka ana waxa la ii sheegay in ay dad badan ama dhalinyaro iyo rag badan ay ku maqan yihiin raad raac ama baadi goob aan jinka u galay qaybta dambe barnaamijka ayaan insha Allah aan ku soo bandhigi doonaa haddii aan halkay ka sii gudbo aniga iyo eedadeyda xaaji Allah u naxariisto magaalada jinacsan ee habeen baan u hooyanay waxa degan gabar ina abtiday ah oo halka lagu qabay aqalkeedan u hooyanay dabadeedna waaga markuu bariyay waxa la igu bishaareeyay inaynu geli doono safar lug maal ah oo lugta lagu bixi doono safarkaas oo laga yaabaa inuu maalin gelinkeeda hore iyo gelinka dambe ilaa habeennimada uu qaato innagoo markaa ku jihaysan rugtii ama deegaankii ee daday ee deganeed ee raaskeeda uu ahaa dabadeedna arrintaa kadib waxaan garowsaday inaan ka mid noqon doono dadka lugta maalayo dhirreer magaalo oo magaalo ku kor oo waxaan iska ahaa deeska marba gaari iska raaca laakiin oo ma laylaneen inaan hayaan inta leeg aan geli karo dabadeedna garkaan u lulayo halka ma keenin xilli barqadii kadib ama aan oran karo waxay ahayd harso korkii ayaan u jihaysanay inaan magaalada aan ka baxno waana la aanbabixiyey dabadeedna waxaan wadanaa oo magaaladaasi nalooga sii daray dameer dhadig dameer maaha waa dameer mid dhadig iyo dibi marka aan qiyaasayo inuu 7 ilaa 8 bilood jir ahaa inkastoo mar dambe dib ka ogaaday guga uu jiro iyo dameertaasi dameerta jicsin ama raashin ama agab iyo wixii aan wadana inoo saarneyd kani dibi ana waxa la doonayay in dib loogu celiyo maadaama magaalada la keenay in la iibiyaa la doonayay laakiin dib baa loo celinayo waxa lagu celinayay miyigi ninkaan Brone dameerta iyo dibiga labadaba anigu waan ka dedsanahay dameer wax disho oo wax xaraantisa ayaan aqaanay laakiin dameer baariyad ah oo aan waxba dilayn oo la raranayo oo gurada laga fuulayo hore oo maanan arag dabadeedna eedaday waxay ii sheegtay kelmad aanan markaa ka hor aray bixinteeda aqoon laakiin aan dib ka bartay kelmaddaasoo si kale u aqaanay waxay igu tiri iminka wixii ka dambeeya Faysalow waxaa tahay ciidan anna ciidanka waxaan u aqaanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska iyo ciidamada suluubtiyo laakiin qof ciidan ah maanan aqoon erab bixintaasi dabadeedna dood bayna dhaxmarto waa la ii fasiray inaan ciidan ahay maanta dabadeedna waxaa laygu yiri ama dameerta xariga qabo ama kani dibiya xariga qabo dabadeedna waynu soconaynaa anigu dood badan kadib waxaan sheegay inaanan dameerna wadaynin dibina aan hoggaankiisa qabanayn anigu aan kulidayn iswadi karo anigun falafahayga iyo gacmahayga aan la luudayo dabadeedna waxay inagu soo baxday arrimo fara badan oo dood iyo hogo tusaaleyn iyo inaan ciidan ahay iyo inaan rag iska dhiga iyo guubaaba iyo waxba meeshii ka soo baxay eedaday ma sheegin dibiga inuu daldil yahay dibigu waa dibi markaasi taan sheegay 7 bilood meelaha ah geesi yar oo fiiqfiiqan buu leeyahay laakiin waa daldil in markuu in yar joogo waa inuu wax meel ku boodo oo wax hardiyo dabadeedna waxaan ku yiri anuu dameerta ayaan xariga qabanayaa dabadeedna dibiga ee daadigu wado eedaday markaa ilaahay u naxariistay gadaha ay markaa jirta ama da'deeda
todobaadkan ee madaxa la gashay, laakiin waa qof xoog ah oo aniga iga dhiiran oo iga karti badan oo iga firfircoon weeyaan. Markaa waxaa dhacday dameertiiban hoggaanka xarigii qabtay ee dadeena dibigibeel waday magaalada. Markaa aynu ka baxayno dhinacii hore ee qadiimiga ahayd ayaa looga baxaa, waxaa jiro xabaalo magaalada dhankeeda cadceed ka dhaca ah ku yaalla. Xabaalahaasi baan dul istaagnay aniga eedaday, deetana waxaan u duceynay dadkii maytida halkaa ku jirtay. Eedaday marka taariikh badan oo xabaalahaasi ii sheegtay, waan ku soo noqday, waan ka sheekeyn doonaa xabaalaha iyo waxa aan kala kulmay. Halkii baan marnay. Shuubtani dameer ah waa mid u laylan in ay socdaalka iyo jihada iyo halka ay ku sii qumantahay ama u socoto way garanaysaa. Marka dameeruhu waxyaabaha cajaa'ibka haddii ay raran yihiin oo ay wax wadaan ama alaab wadaan, iyo haddii ay maran yihiin oo caddaysan yihiinba way yaqaanaan halka ay ku socdaan. Anna xarigan hayaa, socodkaygana ma ahan mid hanqaar ma ahan oo mid orod ana ma ahan mid mataqaanaa kadlayn ana ma aha. Waa socod niska reer magaal ahoo iska haasaabayo deequn yar socod oo labada lugoodna isdaba dhigayo. Dameertuna waxay ku socotaa xawaare. Laba meelood marka aan joogaba dameertii waxaan arkaa ay gujinaysa. Dabadeedna markaan dib u milicsado way igu dhegan tahay. Dameertana waan ka yara baqanayaa, haddana waxa weeyaan haddana dee ciidan baan ahoo waa la ciidansanayaa. Dameertiina waa inaan wado. Dabadeedna waxaan israadaa ka yara dheere shuo. Markii aan xariga gejiyaba iyadana way soo dheeraysaa. Markaan xariga gejiyaba way soo dheeraysaa, waa isla cadibanay ilaa marka dambe keynta ay wadiiqadii ama sulunkii aan maraynay intay iga weecisay. Dhir meeshaan intay ila gasho iyada iga hormartay dameertii, dhir meeshaan intay ila gasho igu xagtay. Dabadeedna xarigii sii daayoon geed hul oo meeshaan oo malmalan aan dhex gunta u galay. Eedaday markaa dabadeedna markay ilaa in nabar ay iga sii go'day oo iga maqan tahay, dabadeedna way soo jaleecaysaa mar waliba. Dabadeedna waxay aragtay ninkaygii oo dee u baahan gacan iyo in mataqaana la gargaaro, way igu soo noqotay idi macal dibigeedii. Dameertiina dib u soo waday, dabadeedna meeshii bay iga soo saartay xanan xoogaa waa yar oray oo dee meeshu waa dhul mataqaana wada dhir iyo waxaa. Dabadeedna waxay igu tiri eedo dibiga qabo dameertan iska daayo. Waa hagaag baan ku yiri dibiga, bal aan doorkiisa aan markaan eego. Waxa aan ka sheekeynayo waa waxyaabo dee u baahan dadku inay fahmaan, iskala maandhaafka miyiga iyo magaalada ka jirana halkaa way ku jiraan. Marka eedaday kelmad bay igu celcelisay, waxay leedahay reer magaalowba, markaa waxay iga dhiganaysaa inaan ahay qof badow ah. Ana badowga waxaan u aqaanay dadkan, qofka badowga sidiisaba waxa weeye waxaadan aqoon waxaadan aqoon barasha haboon baa layidhi waxaad badow ka tahay. Anigu badowga wax kalena u aqaanay, laakiin badowgu waa qofka waxa sheega markaa xaaladda aan garanayn. Reer magaalowba markay tirada anoo hoos waxaan ka yidhahdaa reer miyiyowba. Dabadeed waan isgeejinayo dee reer magaalnimadii baan doonayaa inaan la sii adkaysto. Waxaa dhacday markaa dibigii baa lagu yidhi qabo xariga. Kani dibi asaan horu sheegay waa dadil. Siniinta dadka reer magaalka ah ama magaaladana xay xooluhu way yaqaanaan urta dadka inay ka duwan tahay tan miyiga. Dabadeedna kani dibi ah markii ugu horreysay wadayba, markii ugu horreysay bahal hardi ah ayuu ila helay. Mee halkaa asaan ku dhacay, waxba ma noqon nin kuray ahoo dhuuban oo dee very skinny ahoo aan waxba hilib iyo waxba lahayn baan ahaa. Kaasaan ku dhacay. Dabadeedna waan iska socdayo, haddana waan wadayo. Markii dambe eedaday way idiirigelisay, waxay tidhi ka orod yuusan kusoo gaarin. Waxaa jira markaa weli haddaad aragtay ama markaad caruurnimadka ahayd intaad biyo ka dharagto, haddaad orodo waxyaaba waxaa kugu dhaca keligo oo kale ah qof biyo ka dhargay oo orday, yani keligo baa kugu dhacaya. Dabadeedna markaa aadan u diyaarsanay inaad maantana orodo, waxa weeye waad xuurtoonaysaa oo waad hinfaaraysaa marka dambe. Dabadeedna markii aad inaan isla cadibannahay ayaa eedaday waxay igu tiri arrin baan kuu sheegayaa. Waxay igu tiri dibigii bay soo qabatay, dameertii bay ii dibtay, waxay ka furtay xariggii ku xirnaa. Xariggii wuxuu kaga xirnaa jeeniga dambe, lugta midiga oo jeeniga ama lugta dambe ee midiga ayuu kaga xirnaa. Xariggii ileen neefka xoolaha ama inta afarayda laba, afarta adin laba, labada lugoodoo dambe ayay xooggoogu uu ku jiraa, laakiin labada lugoodoo hore awood kuma laha. Markaa ka horna maanan ogeyn, waayo waxbarashaa ii socota. Jeenigii bay ka soo furtay xariggii, labada lugoodoo hore kan midige maaha kii bidixe ayay ku xidhay. Dabeedna waxay igu tiri sii daayo, daba istaago, xariga afarta lugo dhexdooda soo maray, xariga xagga dambe ka qabso, ul yar qaado, ku yara jiid, daba soco.
mar allaala markaad aragto inuu kaa awood bato ama uu ku gundhinayo ama uu ku jiidanayo xarigga uun soo gundhi. Marka lugta hore waa halka uu ambaqaadka tallaabada halkuu ka qaadayo. Marka ambaqaadka tallaabada xoogga markuu damcaba waan soo gundhiyaa, dabadeedna macno uu ku fayo ayuu noqonayaa. Awooddiisi ayaa kala dhilmayso. Sidii baan anigeenu ninkii ku heshiisnay, waxaan soo gundhiyo, wuxuu ijiiday, waxaan soo gundhiyaba. Waxaan ku soo baxnay buuro cajaa'iba, markaa iyada cadibadaas iyo howlaha ku jirna waxaan soo baxnay xilli lagu qiyaasayo harsoo korki, qiyaastii 12 duhurnimo horaanteedaan soo baxnay. Asarliiq baan ku sii dhownahay oo cadceedii baa sii libdhaysa, qiyaastii ilaa 5 meelahaasaan maraynaa. Intaa markaa waxa aan isla fananayno waa buuro cajaa'ib ah oo qaarkoodna saraca ama dalagga ka baxaya aada yaabto, webiyo ama biyo markaasi graafiga lagu saaray cirka lagu geeyey aanan garanayn markaa oo mar dambe soo helay, ayaan iyaguna dhex jibaaxaynaa, marna biyaha ayaan saa u dhex jibaaxaynaa, marna biyaha iyo buurta halka ay ka kufayso ayaan dhinaceedaasi ayaanu maraynaa. Dabadeedna casarliiqii markay tahay ee eedaday aragtay inaan hayl iyo habar baa u jabay ayaa igu tiri waan yar fadhiisanaynaa. Dabadeedna dhulka marka aan marayno waxaan ku jihaysanaa meel yala golowaaji, ninka yaqaano dhulkaas ayaa garanayo. Baadii baan rabnaa inaan sii marno. Dabadeedna golowaaji oo markaasi berri maahe habeen dambe inaan qiyaasa tagna ay tahay, ilaa eedada way ogtay inaan hore u soconaynin, ayaa iyada taasa u cabiran ayaan marka ku jihaysana. Laakiin baadi waa halkii eedaday degan tahay marka, oo ah inaan caawa fiidkii aan tagno. Markaa saacado badan waxaa qaatay aniga socodkaygii, laqabsigii dameerta iyo dibiga, laqabsigii waddada. Marka surunka aynu marayno wuxuu leeyahay gufi, gufiga waxaa la yidhaahdaa geedka marka la gooyo inta hadda, waa gufi baa jira. Gufidaasi ayaa meelo badan ka taagan oo qaarna dhagaxan yihiin, qaarna yihiin geeda la jaray. Gufidaasi ayaa marna anta ku dhufto suulka ku dhufsado reer miyiga waxay yaqaanaan xanaan u socodka dhulka. Gufi iyo dhagaxa eedaday marna iyo lugteeda taabanaya maana arag. Laakiin aniga intaasi mar aan ku dhufto lugta, mar aan jilibka ku jiido, mar aan maxalida xarigga ila maro, ayaa arrinteeda noqotay. Biyaha iyo arrimahaasi waxay noo sii dheer. Dadka safarka ee qaar ku jihaysan yihiin magaaladan ka nimid ee jinacsanay dad baa ku socdo oo doonayo inay kasoo xaajistaan, dadna waxay ku socdaan wayna soo dhaafeenoo halka aanan ku qumannahay ay sii socdaan. Dadka waxaa ku jira hablo dhalinyaro ah, inamo dhalinyaro ah, islaamo, odayaal, dadkaasoo dhan marka aniga maad laga dhiganayaa. Markii laysii maraba waanaa lagu maadsanayaa hablihii iyo inamadii iyo waa rag geyaankay asaagay ah, oonu dee iyo hablo aan geyaannaayo dee asaagay ah anaa lagu maadsanayaa. Yacni sida aan u socday iyo nin badow oo barayo oo iminka dee xantaaqa barad ah ayaa la ii arkaa. Aniga qushideeda dadkan waa reer miyi, waxba ha ka soo qaadin bay arrinteeda ka dhigan tahay. Waxaan sidii noqonaba eedaday waxay tiri halkaanaan yar fariisanaynaa buur dhakadeed, meel buur dhakadeed ah ayaanu yar degnay. Halkii baan shaah iyo wax ku yara samaysanay. Waa casarliiq safaraana soo maray eedaday garanaya. Dadku markaa dhulkaa degan waxyaabaha ugu badan ay ka ganacsadaan waa jaadka. Jaadadka halkaa ka baxa buura beera waxaa jira la yidhaahdo masnooyin oo biyaha lagu furo. Dabadeedna masnooyinkaasi ayaa dadka qaar waxay leeyihiin 3-4 masno oo midkiiba intaa 5 qoodi 4 qoodi ah, 4 hektar ilaa 5 hektar ah. Dadka deegaanka waxa ay quutaan oo kale oo ay gasiinkoodu u yahay bahal la yidhaahdo shimbiradidis. Shimbiradidistu waxaa laga sameeyey haruur, qaarna waxaa laga sameeyaa arabakhida. Haruurku waa masagada, arabakhiduna waa galleyda. Galleydaasaa la shiidaa oo la feendagaa, dabadeedna la daqiiq laga dhigaa, dabadeedna sida laxooxda loo dubaa. Sababta marka shimbiradidista loogu bixiyey laxooxdaasi ama canjeeradaasi qaradeeda waxay la egtahay intaasi, yacni intaas oo inji ayay qaradeeda la egtahay. Shimbiradidis waxaa loogu bixiyey kolka dabaqa rig lagu siiyo ayaa shimbiruhu yaacan. Dabaquna waa aalad laxooxda lagu guro, dad baa laga yaaba inaysan garanayn dabaqa. Shimbiradidistaasi waxaa la yidhahdaa midadis, koonfurta waxaa lagu yaqaanaa bataati macaan,
meelaha qaar waxaa layiraa sokor qandi, laakiin deegaankaasi aan ka waramay iminka aan ku suganahay midaadis baa loo yaqaanaa. Marka bataatigaasi macaan waa la beeraa oo beeraha ayuu ka soo go-aa. Waxaa kaloo dadka u baxo barabarida ama basbaaska, waxaa u baxa baha la yiraahdo dube. Dubaha waxa weeyaan waa bahalkan waa furta looga yaqaano bocorka, ama bocor batiiqu ha noqdo ama bocorka caadiga, laakiin kan waa dube. Marka shimbira didistu marka aad safar tahayna waa la ayaa waxaa dhacday. Yacni waxaan ka hadlayaa gasiinkii aan weli dul socdaa buurtii markaa aynu dul saagnayn ee aynu joognay, ayaa waxaa inagu soo maray xer fara badan oo iswadata oo meel ku jihaysan. Xertaasi marka waxay ahaayeen dad laga anfariiro muuqaalkooga, hubqaadkooga, warmaha iyo warmaha ay sitaan bahalka staffka bahalka la yiraahdo koonfurta looga yaqaana saalimowga, ama laga sameeyey geedo faraqyale oo wadaadadu ay qaataan oo calamo badan lagu xardho ayaa wataan. Xerta waxaa ku jiro nin la aaminsan yahay inuu jiro 300 ilaa 400 oo sano ayaa la aaminsan yahay inuu jiro xerta. Marka ninka asaga ah waa nin ay sidaan, marka sheekadiisu waa sheeko cajaayiba, ninka dib baan ka sheegi doonaa. Laakiin marka eedaday waxay ii sheegtay inaan madaxa qarsado oon la arag oon isqariyo sida koronyadii aan isqariyo, waayo xerta oo uu la socdo ninkaasi soo noqodi baa layihahdaa magaciisa. Marka dadka deegaanka waxay aaminsan yihiin 300-400 oo sano inuu jiro ayaa la aaminsan yahay. Deegaanka dadka deganna waa dad aaminsan nidaamka waxa loo yaqaano owliyada. Marka eedaday marka way ii naxday odaygaa marka soo noqodi wuxuu leeyahay wax layihahdaa ishaaro qofka ku cusub deegaanka, ama qofku u arkay inuu u laylismi karo, ama qofku u arkay inuu ciidan noqon karo, wuu ishaartaa, dabadeedna xertiisu ka mid noqdaa. Eedaday marka madaxa dhulka gasho way kharisay, waxbay ugu daday, dabadeedna xerti way salaantay. Eedaday way ay garanayaan, waayo xaajiga qaba ilaahay u naxariistay isaguna waa uu geeriyooda lay sheegay. Sheekh Yuusuf baa layihahdaa waa muruud. Dadka muruudka waxaa layihahdaa u qaybsanaha arrimaha diinta iyo nawaaxigaasoo dhan ninka haysto weeyaan Sheekh Yuusuf isaguna. Marka way iga qarisay, iyagan bay salaantay, dabadeedna eedaday waan weydiiyey, waxaan ku ri eeda maxaad iga qarisay nimankan iswata ee xerta ee guuraya ee guryamaya inaan salaamo oon waayuhooga weydiiyaan doonayey. May bay igu tiri eedo, may anaad magan ii tahay, marka fadhi halkaas. Guryankooda wayna dhaafeen. Halkii baan markaa shaah yar iyo bahal la yiraahdo, shaah maahe qanshar bahal la yiraahdo. Qansharku dadka qaar waxay yaqaanaa xanshar, dadna waxay yiraahdaa qanshar. Qansharku waxa weeye waa qolofta bunka. Bunku waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan. Geedka bunka ee caleentiisa gooni waa loo manfacsadaa. Bunka qoloftiisana waa gooni oo qanshar baa laga sameeya. Meelaha qaarna waa waxa qaxwada laga sameeyo. Iniiniyaha gudahana bunka waa kan deeg laga sameeyo, kofeega laga sameeyo. Qansharku marka wuxuu u fiican yahay dacarta ama larka ama qarasta ayuu u fiican yahay, wuxuuna dadka siiya tamar badan. Qansharki waan isla dhacnaanu ma garanaya qanshar. Bun waan aqaan, qaxwo waan aqaan, laakiin qanshar ma aqoon. Shimbira diristi, qansharki, dubihii, adduunyadii waa isku dhuuqnay. Dameerta waxaa kaloo inoo saaran adduunyo kale oo hilib iyo luqmad iyo bariis iyo sokor iyo adduunyo kale noo saaran, taa lama taabanayo. Dabadeed waxaa dhacday halkii maan haddana kasii ambaqaadnay socodkii, waxaan socnaba qiyaastii markay labada habeennimo tahay oo maanta waxaan soo baxnay hargalkii hortii, maan soo soconnay caawa marka ay habeenkii markay labada habeennimo oo kala tahay, ayaan markaa aniga intaan dambe dameerna ma wado dibina ma wado, anigii baa la insidaa, anigii baa la jiidayaa. Marka aragti iyo muuqaal iyo wax aan dhahayga saar waxay igu dambeysay qiyaastii markay 8 fiidnimo ahayd, sababtoo ah waxaa la galay meel surun ah oo laba qof aysan isku dhaafi karin, oo qofka kaa hor yimaaday inaad sugto.
aad jar ka laalmanayso. Anigu markay eedadeena way iga qarisay inaan meesha aan fananayo ama aan socdo inay jidkii siraa tahay ama ay tahay meel haddaan xagga u weecdo ama xagga u weecdo aakhiraan u dhaadhacayo. Dabadna waa la jiiday, waa la jiiday, waa la jiiday, war ma hayo, war ma hayo. Markaan muddo 40 minute 30 minute soconnaba waxaa la siiyaa tababar ah inaan inta istaago u jeesto halka aan ka imid. Marka waan weydiiyey maxaan halkan ka imid ugu jeesanayaa, odayaal waxa ay igu tiri tababarkii waa weli kuu socdaa, lagu yiri ciidan waa tahay neefta. Markaad neef qabitun beeraleyda marka la fananayo waa la neef qabitumooba ama neefta kugu dhegta ama waad xoortoonaysaa ama waad hinfaaraysaa. Marka haddaad u jeesato halkii aad buurta kasoo fuulaysay, si sahlan ayaad u neefsan karaysaa. Dabadeedna sambabkaaga wuxuu halkii uu marka xoog u garaacayay ama u shaqaynayay wuxuu sameynayay inuu quyar quyar u socdo. Dabadeedna jirkaaga waxa uu noqonayaa inuu xasilo. Dabadeedna neefta markaad qaadato haddana waa furnaa. Labadii markay ahayd ayaan buur cajaayib ah oonan filayn haddii dharaar ahayd inaan fuuli karo, dharaar haddii ahayd inaan fuuli karo aan filayn, ayaan uga baxnay. Waaba jeeska halkuu yaallaba. Buurtu waa meel halkaa ah, halkaasaan ka soo fuulnay. Sidaan buurta u fuulaynay waxay ahayd si wareeg ah, sidaasaan u wareeganaynay, saasaan u wareeganaynay. Buurta saa looma fuuli karo. Halkaa dhakadii buurta ah, dhaladeedii ayuu reerihiu yaallaan, oo waa garaangir, waa meel isla siman oo buuro kalena ay kasii sarreeya, laakiin waa garaangirta reerku meeshuu yaallo waa meel yar bannaan. Laakiin cirifka ma jiro wax kaa celinaya ama wax xiraya. Haddaad halkaa ka dheela lowdo oo aad habeenkaa qarowdo, waxa weeyaan dee xabaal laguu raadin maayo, aakhiraas u socotay. Aqalkii baan labadii habeennima tagnay, shoog waana la sugayey, adduunyana waan wadnaa. Sheekhii ama xaajigii eedaday qabay ilaahay u naxriisay Sheekh Yuusuf oo na sugaya oo qalaawaynaya oo qur-aan akhriyaya ayaan u tagnay. Aqallada dadka ay dhistaan waa aqallo cajaayib ah. Waa mudulo dhagax laga sameeyey oo dhagaxu dhulku kalaga soo qoday, rinjiga, jagacda, maxaliyada sibidhka, waxoo dhanba xaafadda agteeda laga soo wada qoday. Dusha sare maxaa la isticmaalayaa geed la yiraahdo qaboc ama waxa afkan ingiriisku yiraahdo bambuuga geedka la yiraahdo oo adag ayaa ka baxa dixda agtooda ah. Marka gurigu hoosta hoose waa dhagax, dusha sare waa bambuugaasi ama waa qabocdaasi. Dabadeedna la cawseeyey, dabadeedna la nidaamiyey, xabo kasta yimaada kama soo dhacayo guriga. Marka waxaa ka shidan laambado, laambada waa taqaana waa bahal yaro oo dee la shito gobollada galbeedka iyo waqooyiga waa laga yaqaanaa. Koonfurta ma garanayo in laambad la isticmaalo, waa macno faynuus oo kaloon. Saddex laambadood baa afarta gees ka shidan. Aqalka markaasaa usoo gasho wuxuu leeyahay qayb hurdo oo xiran oo nidaamsan, wuxuu leeyahay qayb la fariisto, waxa uu leeyahay iyo haadaan. Haadaantu waa bakaarta dalagga ama saraca lagu gurto. Guriga marka waa nidaamsan yahay. Guriga waxaa isleedahay injineer cajaayib ah ayaa dejiyey, laakiin waa dadka deegaanka guriga dhistay. Sidaa markaan usoo galnay, ilaahay u naxariisay Sheekh Yuusuf, wejigiisa ma ahan qof lagu dhici karay inaad eegto. Waa nin ilaahay karaameeyey oo biriir cajaayiba leh, oo garku halkaas garkiisa dhulku heehaabayaa, wejigiisa indhaha kuma dhammaystiri karaysid. Halkaasuu soo fadhiyaa, dabadeedna wuuna salaamay. Dabadeedna waxa weeyaan sidii inaan waxi aanna soo maray oo dhan aan soo marnay tan iyo maanta sidii inuu og yahay oo kale ayuu wuxuu noogu soo warceliyey wixii aan soo maray, gaar ahaan aniga inaan ka bogsoon doono oo aad ka raysan doono oo aanan dib dambe u arki doonin oo aan noqon doono nin caawadhale ka noqonayo. Markaa qoys ahaan, qoys mushiiq ahaan kasoo jeedaa, owliyada qudheeda waan aaminsanahay, laakiin sida dhabta ah ula falgal dad owliyada aaminsan iyo halkay udubaha dhigteen iyo halka ay degan yihiin waa marka sida ugu dhabta ahayd ama ugu horreysay aan cagaha saaro. Dabadeedna gasiinkii aanu wadnay iyo hilib iyo adduunyo adeday ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey markiiba way booday meel meeshaanay dhardhaartay
dabadeedna hilib ama faxfax waxa loo yaqaano maraq iyo hilib taariikhda inta aan noolaa markaa ka hor iyo kadib hilib ama faxfax ka dhadhan iyo macaan badan weli ima soo marin. Dibadda saan hore u sheegay waxaa ka baxaya midaadiski ama sokor qandigi ama bataati macaanki barabaridii oo basbaaskii ah waxaa ka baxaysa khamuunta geedka liyaado geed adari yacni sbayska ama xawaashka iyo wax kasta oo lagu gasiimaya raashin meeshuu ka baxayaa. Dhinacaana waxaa ka baxaya jaqd cajaa'ib ah oo u samaysan nooca taajaraha la yidhaahdo iyo nooca buureedka la yidhaahdo oo aad mooddo yacni indhahaaga aysan ku dhammaystirmin intuu yacni baaxadda iyo dhulku ka baxayo. Dabadeedna dusha sare waxaa ka imaanaya biyo aad isleedahay warshado ayay ka soo burqanayaan oo si cajaa'ib ah oo xeeraysan oo nidaamsan oo cadaaladaysan u qaybinayo beeraha meeshaa ku gadaaman. Labadii weeyaan aniga marka waxaanoo dhan daalkii iyo rafaadkii iyo anfariirkii wuu iga guuray, waxaanan la anfariirsanahay. Weli waxaa ii dhiman inuu waaga ama waagu baryo oo aan ogaado halkaa aan ku suganahay, weli taa ma ogan. Dabadeed waxaa dhacday kolkaan aan manfici cunnay oo nin walba wuxuu ilaahay u qoray u dig siiyey ayaa lagu yidhaahay dabal dee iska seexo oo waagaha noobari waagaaswakaas sheeka sidan wadaadkii buu yidhi ilaahay u naxariisto sheekh yuusuf caw ama darin meeshaana ha layi dhigay. Anigu shaksiyan waxaan leeyahay waxa loo yaqaana xeradiidka oo meelaan ogol ma seexan karo meeshan waan ku cusbahay. Gogashii la ii dhigay inaan ku seexda ahayd waayo waan daalanahow dee maantao dhan baan soo socdo hil iyo habarba usoo jabay jirkayga waxa weeyaan meel walba qodxa iyo waxbaa ka likaysan laakiin ma dareensani qodxa iga buuxa hanan iyo dhir badar badan laakiin ma dareensani. Seexa lagu yiri oo inaas galluubaan damco madax iyo mijo islaabo darintii unbaa ila sabaysa waryaa ilaahay yaqaan darintii ayuunbaa ila sabaysa oo ila socsocota. Dabadeedna waan soo boodaa dabadeedna waxaan idhahdaa eedo anigu eedaday baan garanayaaye eedo waxbaa meesha ku jira markaas igu tiraahdaa eedo waxba kuma jiraane waxa weeyaan jirkaa ku dubaaxiyey waa daashaye gogasha qabo jirkaa ku dubaaxinayo waa daashay marka daalka jirkaaga ayaad u haysataa inaad wax soo socdaane gogasha qabo oo seexo. Markaa salaadii waa beri ayaa nagu soo foolla hirti labarigii laakiin salaadii weli lama gaarin. Dabadeedna waan qaban waayey gogashii waayo waxba markaan saas dhinacas dhigaba sidaasi ila sabaysaa sidii inaan biyo dul saaranahay oo kale. Waxaan go'aansaday inaan iska kambaruursado oon halkayga iska dul fadhiisto intuu waaga ka dilaacayo. Waxyar markaa joogay wadaadkii sheekh yuusuf yaay arkay uu yidhi adeero maxaad la seexan laadahay dabadeed waxaan ku yidhi adeero hurday ma hayso waxaan intuu waaga ka baryay salaadan tukan inaan iska sugayaa. Dabadeedna wuxuu yidhi waa hagaaga qur-aan buu bilaabay qur-aan akhrisuu bilaabay wuu addimay salaadii baan isku xirannay dabadeedna markaanu tukanay uu inoo duceeyey ayuu igu yidhi haddaba bal iska seexo intuu waaga baryin dad badan oo marti ah dad badan oo deegaankaana way og yihiin inaad imanayso waa idiin soo sheeka dhaafay aniga deegaanka qof taga oo ehelka ee daday ah aniga iyo aabbahiba ugu horreynay konton sano in ka badan ee daday deegaanka way degan tahay marka dadka oo dhan laxjeclada ee daday qofka inanka eedada u tahay inay arkaan ayaa loogu sii bishaareeyey. Markaa wuxuu igu yidhi berri dad badanna waa noo imane naso oo yacni dhibta iyo rafaadka iyo diihaalka ka naso waayahay waan yidhahdana waa isku dayay gogashii qaban kari waa. Markaan arkay inay arrinu sida halkaa marayso gogashiina aan isdiidanahay yaan ku yidhahdayro bannaankan iska aadaya markaa dhulku saddexda galabnimo marka la dhaafo waa dhul qabow oo ceeryaamo iyo dhado iyo dharab ayaa ishuuban markaa ilaa siddeedda subaxnimo laga gaarayo humaaga qofka humaaga qofeed baad arki laakiin qofna si saano ma arki karaysid oo geed iyo ruux ma kala garan karaysid meeshu marka maadaama buuraley tahay dhadada iyo dharabka ayaa duyanaa isku qoofalan yihiin haddana way adag tahay inaad tallowsato oo dhulkana ma taqaanid. Dabadeed wuxuu igu yidhi ha bixine kadinka albaabka hortiisaun iska fadhiiso may waxaan ku yidhi adeer waan iska dox waan yar socsocno mayuu igu yidhi hakaa fadhi waayo wuu ogyahay meelaha qaar haddaan u leexdo inaan dib dambe la ii arkin. Halkii baan iska joogayo
waagi markuu si fiican u baryey ayay ilaah u naxariistay eedaday iyaga. Marka raashin iyo waxbay diyaarisay, laakiin waxay rabtaa inay arrin ii sheegto. Arrinta hadday xalay ii sheegi lahayd inaan jarka ka dhacaa suurtagal ahaa. Gogoshii aan qaban lahaa ee ila sabaynaysay inamaa ku hoos jira masas labalaba madax leh, madax hore iyo madax dambe leh Soomaalida, ama afris mise abees, labadaas mid baa loo yaqaana waan malaynayaa, ayaa meesha ku jira oo dhowr ah, oo erey meesha degan oo lagu og yahay, oo kuwii ka waaweynaayo kasii masaska waaweynaa halaqyadina ay kadinka albaabada dhinacooda kale joogaan, oo qaarna joogaan beerta gudaheega, oo qaarna ay joogaan xaafadaha iyo inta halkaa u dhexaysa. Anigu war uma hayo dhulkani xayawaanka intaa leeg inuu ku nool yahay. Ka qaaday meeshii waa la safan yahay bini'aadanka intiisa badan, ama Soomaalidaba bahalka maskaliyada aad bay u necab yihiin. Aragtidiisa ayay ka jirdubaaxiyaan, iska daa inuu taabto ama qaniineen. Dee mar allaal markaan bahalkii arkay, masaskii markaan arkay, dabadeedna laygu yiri wixii xalay la seexan lahaydoon lagu sheegayna waa waxan: halkaa aad hadda joogteenna intaasoo inamood baa jooga, beertana waxaa jooga kuwa geed jiridood la-eg, markaa la soco, waxna ku yeeli maayaan, halkanay ka tirsan yihiin, cidda ay kaliyihiin iyo magacyadooda iyo waxa ay yihiinna waa lagu sheegi. Laakiin xasil mamas baan ku xasili. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan isbaaro oon istaabtaabto bal qaniinyo iyo bal in la xaleelo iyo marka waa lagu qosqoslay, waxaa lagu yoorta qodcaha jirkaaga ka lekeysa horta iska gur. Marka aniga waxaa ii bilaabay drama, waxaa ii bilaabmay xaalad ka duwan xaaladihii horen aaminsanaa, iyo wixii aan ku socday waxaanan ahayn, iyo inaan badweyn soo dhexgalay ayaa ii bilowday. Marba haddii la yiri masasku waa nooca, dabadeedna aan ogahay dhulka inuu xayawaan badanoo libaaxa iyo haramcadkana uu dafka yahay, dabadeedna haddiiba dee masasku sida yihiin maxaa kuwa harsan. Waaga markuu baryey bannaankaan usoo baxnay, waa suurtagal abris inuu yahay. Waad maasantahay, soo xildid, aad baad maasantahay. Waa suurtagal abris inuu yahay. Waaga markuu baryey oo si fiican sideedda ay noqotay, ayaa waxaa yimid dadkii garaangirtaa wadayaale ama jeeskaasi oo mahigaanka badan oo rag iyo dumar ah, oo dabaqyo wada. Dabaqyada saa horuu sheegay waa aalad la xooxda ama canjeerada lagu gurto. Qofkii dhulkaa galbeed tegay jigjigay dhulkaa wuu soo arkay. Dabaqyo wada oo Suuriya sida gobonimada dadkaasi dhulkaa degan, sida ay martida u jecel yihiin, sida ay isugu xiran yihiin, sida ay u yihiin dad isku hilbadirira, anigu horaan u aqaanay, waanan sheekadoodana waan hayay. Hablo iyo islaamo dabaqyo raashin ah oo gasiin minnag bisil ina khayriin xanshar midaadis wax waliba oo ay markaa dadkaasi ay leeyihiin oo dagalkooga ka soo baxa ayaa la keenay, oo la damcay dadkii dee in minmin lay baro. Hablaha waxaa ka mid ah ilmaabtiyaashay eedaday hablahay dhashay baa ka mid ah, oo dadka deegaanka ah, odageedii inan yaree markaa haysatay, iyo dadkii kale oo dee ehelkayga ahay oo dhan oo meeshaa deganaa. Dabadeedna waa laysoo dhaweey, waxaa lagu yihi meeshaanaad maanta wixii ka dambeeya soo dhawow. Aniga marka saa hore idin kugu sheegay arrimo kale iyo howlo kale iyo soo dhaweyn iyo waxaa igala feera dheer xaaladda aan galay sidaa uga badbaadi lahaa. Isla maalintiiba eedaday waxaan ka codsaday inaan noqdo oon ku noqdo jinicsani, oo markaa magaalo ahaan magaaladii aan markaa ka nimishalay iyo noogu dhow oo jinicsadii markaa gaari laga raatiyo ilaa jigjiga ah. Dabadna waxaa lagu yiri may halkan inta aad joogi doonto hadda lagu sheegi maayo, laakiin adiga ayaa kugu xiran tahay go'aankaaga. Dabadeedna waxaa dhacday in markaa aan go'aansado ujeeddadii markii hore aan u imidba inaan ka salgaaro
arrimahan degalkaas u imidna dib baan ka sheegi doonaa. Waxaa dhacday marka dadka dhulka yaalla waxay aaminsan yihiin, saan hore u sheegay, owliyada iyo in dhulku yahay dhul barakaysan. Qodobada aan horey oo barnaamijka ku soo daray waxaa ka mid ahaa qodob ah dugaagga dabiiban. Wadaadkii marka Yuusuf ee Muruudka ahaa ayaan duhurnimadii markaan salaada wada tukanay, waxaan weydiiyey adeero, dugaaggan dabiiban waa maxay? Mas aan waxba cunayn? Wuxuu ii sheegay libaaxyo iyo haramcad xilliyada qaarkood yimaada, oo maalmaha qaar cayiman ayay libaaxyadu yimaadaan, haramcadkuna xilli buu yimaadaa. Meelaha qaar marka aad dabka shidato oo aad kulaalaysa dabka oo uu qabowga jiro, waxaad arkaysaa, oon arkay, oon dib ka sheegi doonaa, dugaag sidaa kugu meersan oo meesha aad dabka ku kulaalaysay ama ku kulaaxaysay sidaa ugu meersan. Marka waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, dugaaggani sidee loo dabiibay? Sidee loola hadlay? Yaa abhiyey? Bal warkaysii. Markaa wuu soo waday, wuxuu igu soo wareejiyey degalkii meeshu jeeskii reerka meeshuu yaallay. Wuxuu isoo baray beerihii, wuxuu isoo baray jar dhulkii, wixii jar meel walba oo jar ahayd oo laga dhici karayay, iyo waddooyinka maraya, iyo hulalka halka laga feento, iyo dhirta laamalooshaha meesha ay ka laalaadaan, dhulkaasu dhan buu isoo mariyey. Wuxuu isoo mariyey dhulal aad mooddo inay gantaallo ku dhaceen oo siday u qodan yihiin aad la anfariirto, dabadeedna ay saaran yihiin geedo lagaga gudbo ama jirrida geedo oo lagaga gudbo oo qof dhiiran oo calool adag un uu dul mari karo. Dabadeedna dhulkan ayaanu kaaga sheekeynayaa, buu yidhi, laakiin waa inaad joogto oo aad keenada ogolaato oo aad fadhido oo aadan ku degdegin safar iyo inaad dib u noqoto. Waa hagaag. Maanta wixii laga bilaabo ka bilowdana anaad ii noqonaysaa qaadim, aniga adigaas ku qoran. Waxaan ku geyn doonaa qudbiyada qarwa. Qodobadeena barnaamijka waxaa ka mid ah qudbiyada qarwa. Dib baan u dhigan doonaa. Waxaan ku geyn doonaa xabaalaha xurmaysan, waa meeshay ku jiraan ama ku aasan yihiin awowyaashii geesiyaashii u soo halgamay dhulka ayaa leedahay xabaalaha xurmaysan. Waa ii qodobaasna halkaa ii dhig. Waxaan ku geyn doonaa halka laga xukumo dugaagga dabiiban, waa qodob saddexaad oo barnaamijkeena ka mid ah. Waxaa jira nin la yidhaahdo soo noqodi oo igu yiri isaga markaas siduu ii sheegayo, saa hore u sheegay inuu yahay nin jira dhowr boqol oo sano oo dadka Soomaaliyeed oo dhan yaqaan, oo xer mahigaana wata, oo nin laga hibaysta ah, oo marna qunduro ka dhaca. Qunduro waa dhul aad u fog, mar dambe ka sheekeyn doonaa. Marna harar iyo dusheeda taga, marna jigjiga iyo nawaaxigeeda kusoo dabaafa, marna dooxafayaan biiro hoos u qaada ilaa Xaado iyo Bambaas taga, marna ilaa iyo Golowaaji iyo hoos aada, marna u kaca dhulka loo yaqaano ilaa iyo Dadar iyo Meeta aada. Ninkaasaa jiruu yidhi. Ninkaasi waa nin noocaa ah, waa ninka dhulka dhan haysta, waa ninka owliyada oo dhan u taliya. Ninkaana waan kuu geyn. Marka intii hore dhan aniga ilama micno ilama samaynin, laakiin ninkaa 300 iyo 400 arrintiisii soo jiidatay oon isleeyahay, halloo maad mar aragtid. Barnaamijkeennii geyigeenna maqan iyo galbeed xubinteennii maantaan ugu mahadarnay socdaalkii Lugmaal. Inta ayaan ku soo afmeeraynaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena, waxaa halka kasii wadi doonaa arrimaha iminka iyo qodobada aan ka dhawaajiyey dadka deegaanka degan beelaha Soomaaliyeed ay yihiin, waxa ka dhexeeya, sida ay u wada nool yihiin, dhibaatooyinka dowladaha ay ku hayaan, dalagga ay beertaan, macdanta dhulka ku jirta, iyo barwaaqada ay dul dangeegsan yihiin, iyo waxyaabo badan oo aniga shaqsiyadeeda dhulka igala soo kulmay. Oon kula kulmay rag badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku dhex milmay deegaanadaasi, oo Koonfur iyo Waqooyi iyo Jabuuti iyo NFD ka yimid, ciidamo Soomaaliya ka mid ahaa, saraakiil maxaa la yidhahdaa siyaasiyiin Soomaaliyeed ahaa,
ganacsato Soomaaliyeed ahaa oo aan deegaanadaasi geed geed iyo xaafada xaafada ugula soo kulmay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha allah khudbiyadaasi cajaa'ibka ah ee Qarwa iyo xabaalahaasi xurmaysan iyo dadka deegaanka oo anigu waxyaalo fara badan oo ina dhex maray ayaan barnaamijkayga dambe iyo musalsaladeenna aanu kaga bogan doonaa. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad noogu soo gudbinaysaan iro@gmail.com. wixii aad doonaysid in laga hadlo ku salaysan deegaankaasi iyaduna waad doo soo tibin kartaa. Waxaa kaloo horey u ballanqaaday safarkii dheeraa ee Addis ilaa iyo dhulka hadda aan joogo, magaalooyin ay ka mid yihiin oo laga soo codsaday inaan xuso oon ka hadlo, sida magaalada Baabile oo kale oo aan tegay geed cajaa'ib oo taariikhi ah oo la yidhaahdo geedku Hiraab ku kala tegay. Mudulood Hiraab iyo Madarakicis Hiraab geedka ay ku kala tageen, oo Madarakicis Hiraabna uu gobollada dhexe u kacay, Mudulooda uu koonfur iyo hoostaa aaday. Geedka iyo ugaasidan kula kulmayna dad baa iga codsaday inaan barnaamijkaas soo tabiyo, iyadana waan idin soo tabin doonaa idam alle. Waxaan kaga tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.